السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والدنة فإن الدنة أكتب الحديث، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. مراكز الهدى أو كمدة قوبها لغو برتو علوم تدين تنصوباً أي إسلامك أي وحا إمامك الهدى حفلة قبتين أرضي دي سنة دوكسيات كانيك هالما أهوريك كالي مركز كاسي وحان حفلة داني لغو أبا المرين أي أرضي دا أكاد عديهو تنلي برعو كالسو قيب كالي إمامك دوكسي أي معلمين تا والدين يقار كمدة علماء الدين تقوبول كاتوغدر maamulaha alhuda abdirisaaq maxamed xay iyo ku xigeenkiisa maxamed ibraahim ayaa ugu horeyn basharaxaad ka bixiyay maraakiis alhuda iyo marxaladaha kala duwana ee uu soo maray halkan u joognaa oo aynu u fadhinaa xafladii sanad dugsiyeedka markiiska alhuda ee markiiska waxaa la aasaasay 2016 bishii 7/2022 waxaa lagu aasaasay qol imikana maasha allahu xumaraya laba farac 2018 bishii 8-aad ayuu markiisku soo saaray dufcad arday ah oo ka koobnayd 14 arday sanad dugsiyeedkan imika la joogo markiisku wuxuu soo saaray arday gaadhaysa 7 arday oo dhamaynaysa insha allahu tacaala qur-aanka arday iyaguna ah ilaa 18 oo loo dhigay kutubta mutuunta ah arday 22 ah oo iyagana loo dhigay qaraa'ada iyo kitaabada luuqada carabiga waxa weeyaan dhiirigelinta iyo waxa weeye maamuusidda ardaydii kaalmaha ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka markiiska oo ah 6 arday 3 namaa iyo 3 hablaa oo dhammaan qaybihii markiiska oo ay ugu horeyso qaybta dheeliga ardayda qaybtii boardingka ee namada waxa weeyaan qaybtii dumarka ee duhurkii qaybtii hooyooyinka oo habeenkii oo dhammaantood sidood insha allahu tacaala u shaqayn doona aroorta sabtida haddii laga bilaabo. Ugu horeyn waxaan maaragtay aan u mahadnaqayaa culimada halkan fadhida ee sharafta leh, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta halkan fadhida iyo maaragtay ardayda halkan fadhida. Iminka waxaa noo furan laba farac, farac ka furan xaafadda Caqiibo, farax kalena insha allahu tacaala waxaan uga furi doonaa October iyo waxaa noo qorshaysan hodan kheyraad uu Ilaahay ka dhiga. Culimada gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdilaahi Baashe, Sheekh Yuusuf, Sheekh Xasan iyo Sheekh Faysal oo xafladda ka hadlay ayaa iyana si weyn ugu mahad celiyay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alhuda iyo waalidkii ku tabcay ardaydani, iyagoona culimadu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamku. Fudaydiyay in xafladdan qalinjabinta ah ardaydu markaas ay ku soo bandhigayaan yacni waxyaalihii ay barteen iyo aqoontii ay barteen yacni waxa runtii muhiim ah yacni ubadka marba waxa ay muujiyaan waxa la gashtay yacni ubadku waxay muujiyaan marba waxa ay waalidku geliyaan macalimiintu ay geliyaan ayaa ka soo muuqda. Runtii farxad badan bay qalbigayga gelinaysaa galabta inaan ka soo qayb galo munaasabadan boqoran ee sharfan ee ay ka soo qayb galeen hooyooyinka iyo hablahayagii, ardaydayadii, caruurtayadii, culimadayadii, macalimiintayadii iyo dhalinyaradayadii. Inaan runtii maaragtaa waqti ku qaato waxyaabaha naftaydu maaragtaa aadka ay ugu degtay, ay u jeceshahay ayay ka mid tahay. Markaan arko rag dhalinyaro ah oo shabaab ah oo culimo ah oo macalimiin ah oo dadaalaya oo qur-aankii dhigaya oo diintii dhigaya oo dad soo saaraya maamulka iyo macalimiinta markaskan Alhuda iyo waalidiintiisa iyo howlwadeenadiisa dhammaantiiba iyagana waynu mahadinaynaa, iyo ubadka yaryar ee runtii soo koraya ee baranaya qur-aanka kariimka ahaa ee qaarkood dhammeeyeen ee loo xidhayo iyagana waynu u tahay niyadeynaynaa. Goob la isugu yimaado dunida ama caalamka halkii ugu qaalisanayd ama wax shayga ugu qaalisanaa meeshii lagu hayay dunida waxaa ugu qaalisan kitaabka Ilaahay. Waxa Ilaahay dunida keeno kitaabka Ilaahay baa ugu qaalisan. Halkii kitaabka Ilaahay lagu bartay waxa weeye qalinjabintiisa ayaynu joognaa. Marka xaflad kasto dunida ka dhacaysa mid la mid ah mooyaane mid ka qaalisani ma jirto. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga Alhuda. Xabiib Ciga Xasan, Telefishinka Aerial,
magaalada Burco. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.